أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع عصبتهاي مع السند وحان ربا شعبك الصومالية دينا المانتي وشيغينا المرقاتيكا هاي معاوانا دي وقوه الرئيسي اي أباراها قرمتك أباراها اي اوكينين دولد دي وقوه الرئيسي واه دولد دا اسكتاقة إمارات كعربتا اوكي جوابتي دلب كي اها إن شعبك الصوماليات أي أباروه أي علاسك بأنكو هيان وقصو قرمدان وحان ربا هالكان أمنا وقمهد عليو وأن سوق قارتي قرمد كيني وأنا كمهد سنتيهين وأنا قرمد كي وقوه الرئيي أو دل ولالاه وأن لسوق قارو سيدو كلا وحان ربا هالكان إنا كحصو إن شعبك الصوماليات أي مركزتو قلبي يو نيد وانا كسو دوين أيان ولالهود شعبك يدولد إمارات كعربتا وحان ليا هاي أنا كوكيلة وكما هسنتهين وحان ربا هل كان إنا نسيدو كلا كعد ديو مد مدوغي سو كلا دحق لي لبدا الدل صوماليا إيو دولد إمارات كعربتا إيه كبل لاوضي لعدا دي أبريل لبدا كوني سديدي طبانكي هل كان كدع دا إيربوركا وحان ربا إنا نموجي إنا نكحونا هاي وانا كرها اللي قليني إنا ولالهين لبدا لو ولالا أيانا هاي ويحد عاي وحان ليا هاي horey aan uga soconno waa ku mahadsantihiin waxaan rabaa sidoo kale inaan u cadeeyo dawladda aan walaalahanahay ee imaaraadka carabta inaan u hayno lacagtoodii xilligaas laga qabtay waxaan u sheegayaa ka xukuumad ahaan inaan diyaar u nahay inay qaadan karaan xilli kasto oo ay diyaar u yihiin waana soo dhaweyneynaa wixii dhacayna waan idin ka raali gelinaynaa bog cusub aan bilowno sidoo kale dawladda imaaraadka waxaan u sheegayaa iyo shacabkeeda إن أم بلاونو سيدي هذا بو بلابين بقع الصب أو ولا تنمو صاحب تنمو أه أو وري أو ليس كذا أو بلابي شيخ سيد بالسلطان النهيان الله نحرس الجنة سيو أو أها أبيه فري إمارات حرير كوين لها الصومالي مركب حن ليه سود وهذا مركله سيدوك لو حن ليه شعب الصوماليات ملك استأجوكتين ودوكتين دولة إمارات كعربتا جن عسته شعب الصوماليات way soo dhaweeyeen dalkoodii ayay ku soo dhaweeyeen ilaa haddana xiriirka ganacsiga ayaan la leenahay oo meel weyn maraya waxaan leeyahay xiriirka meesha laga sii wado gacan qabsiga meesha laga sii wado muawinada meesha laga sii wado waxaan rabaa inaan si gaar ah ugu mahadceliyo safiirka maxamed al usmaan oo xaqiiqdii arintan hormuud u ahaa dadaal iyo juhdi badan ku bixiyay waxaan rabaa halkan inaan baaq kale uga diro dhammaan dowladaha aan saaxiibka nahay saaxiibada aan nahay inay soo kordhiyaan mucaawinadii maadaama lagu jiro xilli abaar ah dalkan uu ku jiro xilli jiilaal ah dowladda imaaraadku way noo bilowday sida walaalaheen imaaraadka carabta inoogu soo gurmadeen noogu soo gurmada waxaan kaloo leeyahay dalka xilli adag ku jiraa xilli abaar uu ku jiraa doorashadina waa lagu jiraa waxaan leenahay doorashaha violent iyo dhib iyo carqalad iyo dagaalna ma doonayno shacabka soomaaliyeed waxaan leeyahay doorashaha loo diyaar garoobo kuwa wax xun ku fikirayaana waxaan leeyahay ka waantooba doorashada la aado violentina mar mar nabad ayaan rabnaa bismillaahir rahmaanir rahiim binaa tawjihaat saaxib sumo sheekh khaliifa bin zaid al hayyan rais dawlad al imaraat dawlad al imaraat al mutahada abu allah wa bi da'am min saaxib sumo sheekh muhammad bin zaid al hayyan wali al aad naib al qadir ala quwwat al musallaha wa bi mutaba'at sumo sheekh mansoor bin zaid al hayyan naib rais majlis wazara wa wazir shu'un al ra'asa تقدمت مؤسسة الشيخ خليفة بن زايد للأعمال الإنسانية بدعم الشعب الصومالي الشقيق لما تعرض له من جفاف في خلال الفترة الحالية ونتمنى إن شاء الله أن تستمر هذا الدعم للشعب الصومالي الشقيق بحكم العلاقة الوطيدة وأواصر التعاون بين الشعبين الشقيقين وحكومتين وفي هذه المناسبة أتقدم بالشكر الجزيل إلى معالي محمد حسين روبلي وزير رئيس وزراء الصومال ولا معالي الوزيرة خديجة لمتابعتهما وجودهما الحثيثة على دعم الشعب الصومالي وبطلب من معالي رئيس الوزراء بأن تقدم دولة الإمارات للشعب الصومالي الشقيق الدعم من المساعدات الإنسانية وهذا بحكم العلاقة الوطيدة بين الشعبين وشكرا جزيلا fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah abaabulka dibad bax kale oo ka socda magaalada muqdisho isla markaasina loogu soo horjeedo madaxweynihii hore ee Soomaaliya maxamed cabdullahi farmaajo iyo ciidamo la sheegay in halkaasii soo hortaagi doonaan maadaama ay diidan yihiin
إن بنام بحال لو سو هرجيدو فرماجو أيسان أنقلين واحا مقالة مقدشة كسعودة أباب الكدبة بحكة لأول لو سو هرجيدو أفغان بيجي فشلمي إيه لباتان يتدوى ديسمبر لباكو نيكوي لباتان كالاغو قاضي حفيز كالرئيس الوزارة محمد حسين روبلي إيا حرونت حكومة ديسا dibad bahani ayaa waxa ka qayb galay siyaasiinta ugu caansan mucaaradka iyo xubnaha ka tirsan xukuumadda maadaama ay dhawaan si wada jir ah u cambaareeyeen isku daygii afganbi ee uu horkacayay madaxweynihii hore dhawaane maxamed abdullahi farmaajo qaban qaabiyaha banaan bahani ahmed macalin faqi ayaa shaaciyay in dibad baxaasi uu dhacayo maalinta qamaysta ay soo socoto oo ku taariikhaysan 13ka janaayo 2022 sida uu sheegay master faqi waxa sidoo kale banaan baxaasi lagu dalbanayaa doorashada furan iyo amniga dalka oo gacan amni ku jira xilli uu shirka golaha wadatashiga qaran ay isku mari la yihiin in amniga guud ee dalka lagu wareejiyo ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble shacabka muqdisho ayaa iska leh maalinta qamaysta ah ayuu yiri faqi oo qoraal kooban oo ku shaaciyay banaan baxaasi dhacaya qamaysta soo socota banaan baxan ayaa ku soo aaday mid shalay ka dhacay magaalada muqdisho oo hotel la isugu keenay haween dan yar ah isla markaasina lacag yar la soo siiyay kaasi oo ay soo abaabuleen maamulka gobolka banaadir dir iyo taageerayaasha madaxweynihii hore dhawaane maxamed abdullahi farmaajo waxa la rumaysan yahay in banaan baxa looga soo horjeedo afganbigii fashilmay ee 27 December iyo madaxweynihii hore uu ka baaxad weynaan doono midkii shalay lagu qabtay hotel ku yaala magaalada muqdisho isla markaasina haween si qasab ah lagu keenay si kastaba Soomaaliya ayaa hadda wajahaysa xaalad adag oo ka dhalatay muranka doorashooyinka waxaana isha lagu wada haya natiijada shirka haatan u socda golaha wadatashiga qaran calansida media ayaa sidoo kale ku baaqaysa qof kasta oo jooga magaalada muqdisho in ay ka soo qayb galaan banaan baxaasi lagu muujinayo afganbi maya doorashaha dhinaca kale maxaa muhiim ka dhigay in farmaajo laga wareejiyo amniga qaranka la taliyihii hore ee amniga qaranka ee madaxweynihii hore soomaaliya farmaajo haatana ah madaxa macadka cilmi baarista ee hiraal xuseen macalin maxamuud ayaa sharaxay qaabka ay ku suurageli karto in amniga qaranka laga wareejiyo farmaajo oo lagu wareejiyo ra'iisul wasaare roble qodobka ugu weyn ee la dhaqaaji waayay shirka golaha wadatashiga qaran waa sida amniga guud ee qaranka loogu wareejiya ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble xilli dhowaan ay xubnaha midowga musharaxiinta jeediyeen in amniga dalka toos loogu wareejiyo ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble xuseen macalin ayaa ugu horeyn sheegay in soomaalidu ay fasiraad qaldan ka haysato awoodda madaxweynaha ee ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida isagoo sheegay in ciidanka sharciga xusay uu yahay militariga oo keliya awoodda madaxweynaha iyo meesha uu ka soo galo amniga haddii aan sharaxo madaxweynuhu waa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida laakiin sida dastuurka ku qoran ciidamada qalabka sida waa militariga oo keliya marka uu awoodda taliyaha adeegsan karana waa markii uu dalku galo dagaal iyo xaalad degdeg ahi oo baarlamaanka uu madaxweynaha siinayo awood gaar ahi ayuu yiri xuseen macalin sidoo kale xuseen ayaa sheegay in hadda ay muhiim tahay in dowladnimada soomaaliya in amniga toos looga wareejiyo farmaajo maadaama ay doorasho socoto lana aaminsan yahay in ciidanka lagu boobi karo doorashada dhacaysa si hawsha doorashada uu u daadihiyo ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble waa in taliyaha ciidamada qaranka uu toos ula wareego taasi waxay muhiim u tahay in habdhaqanka ciidanka ilaaliya doorashooyinka ay isxakameeyaan oo dana gaar ah aysan fulin roble maadaama uusan musharax ahayn markaasi doorashadu waxay noqon doontaa mid ka madax bannaan in la isku awood sheegto ayuu yiri xuseen macalin ugu dambeyntii xuseen waxa uu sheegay in dhaqankan ah madaxweynuhu waa taliyaha guud ee ciidamada qaranka laga soo minguuriyey taliskii maxamed siyaad barre balse uusan ku qornayn shuruucda dalka sida uu sheegay si kastaba ha ahaatee ummadda soomaaliyeed oo idil waxay taageersan tahay in amniga qaranka lagu wareejiyo ninka iminka hogaaminaya doorashooyinka qaranka waa ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.